waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhacdadii maanta ka dhacday X control gaar ahaan taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halkaas oo ciidanku uu ugu jiray heegan buuxa isagoo ku jira waajibaadkiisa qaran ee loo igbadan haysta, ayaa nimankii ku sifoobay daadinta iyo dhaca dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee nabadiidka ahaa halka ay soo warreen. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ciidanka gaarka ka hayay oo aad iyo aad uga digtoonaa uga foojignaa ka warqabay dhagarta iyo masiibada ay soo maleegayeen nabadiidku, ayaa fashiliyey taargetkii iyo ujeeddadii ay lahaayeen nabadiidka loo yaqaano ugus. Halkaas gaariga noociisu yahay kaarib oo ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay ugu talagaleen inay ku xasuuqaan shacabkii jidka marayay iyo ciidankii meesha ilaalada ka ahaaba. Nasiib wanaag waxaa fashiliyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii ilaalada ka ahaa goobtaas oo falku ka dhacay. Halkaas waxaa askartii ilaalada ahayd ka soo gaadhay dhaawac fudud oo soo gaadhay 4 askari oo ka mid ahaa ciidankii heeganka iyo diyaargarowga ugu jiray kahortaga falka gurracan ee markasta ay soo maleegaan kooxda nabadiidka ee la magacbaday ugus. Sidoo kale waxaa dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaadhay dad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed oo jidka marayay, gaar ahaan dadka isugu safra ama raaca waxa loo yaqaano mootada laboolugudeeda. Halkaas waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 5 ruux oo shacaba, ayna ku dhaawacmeen tiro aan saas u badnayn, ayna shacaba oo sidoo kale waxa weeye iyagana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo anigoo ku hadlaya afka taliska guud ee ugu horreeya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dadkii shacabka ahaa bisha Rabadaan ee barakeysan waxa weeye falkii gurracnaa ay soo maleegeen kooxda ugus ku geeriyooday ee ku shiiday halkaas inuu Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay uu u boogadhayo, macnaha si degdeg ah uu nuugu bogsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.